قدومي الدقمد عفدر واقعي برقا قبل كمدوغا ايا ولا كموشيي هامو كسو عاري حيات الديغان كايدان كواس والله ملاينا ايانا قيب كيهين سنت مراكيب تششي ايكو داديان حيبها الصوماليا عبد الله جامع دور قدوميها الدقمد عفدر واقع و هالكاسو بوغدا ايا شاقي ان هانتان او مدتا اللي حيات الديغان كايدان ay haatan qatar ugu jirto inay qaraaxdo maadaama ay qayb ka mid ahaantaasi ay sii dhamaanayaan kadib markay daxalaysatay gudoomiyaha degmada Afbar waaqo ayaa codsaday in maamulkiisa laga gacan siiyo sidii bulshada deegaankaasi looga samanta bixin lahaa dhibaatooyinka ka dhalan karta haantan looga shakisan yahay sunta ay maraakiibta shisheeye ku daadiyaan xeebaha Soomaaliya sidaas daraadeed ayaan waxa maanta u nimid inaan duweynaha dawladda federaalka dowladda galbeedo in alaale inta ka naxayso inaad tusnahaantaan haantaan oo ah waxyaabaha haraadiga ah oo badda gunteeda la dhigo kadacda intay soo furatay halkaa taalla waa u jeedeen siday qofo u noqotay oo u baaba'day waa u jeediin waxay u baahan tahay badda ilaahay dowladda galbeedo hay-adaha wax gargaara caalamka oo dhan in la ka soo gaaro ahaantaan inay dilacday taagan tahay wax u dhiman hadda ma jiraan walfeheedu saas u fudeed dhinac walba waa sidaas weeye waxaan codsanaynaa oo ka codsanaysaa aadanaha dowladaha adduunka waxaan ka codsanaynaa inay meesha yimaada aniga oo ah gudoomiyaha deegaanka Afar Waaqo iyo iidaan iyo wixii la xiriira ayaa waxaan ka codsanaynaa dadweyne adduunka waxaan ka codsanaynaa haantaan haraadiga sunta ah oo adduunka dhan khatar ku ah in deegaankan uu noqon doono deegaan laga barakaco oo baaba ah haddii ay haantaasu ay dilaacdo waxa u dhimana wax badan maaha wax yar weeye marka ay qoroftaan iyo waxaana waa ma saarnay way xirnaayeen haddana waa taasa oo waxa weeye waa bahal khatar ah deegaanka khatar ku ah soomaaliya oo dhan khatar ku ah dadka deegaanka degan khatar ku ah galbeedku khatar ku ah soomaaliya khatar ku ah waxaana yani annaku aan rumaysanaha inay tahay haraadiga badda gunteeda la dhigay halkaanay ka soo caarisay toddoba sano ka hor si fiican bay u xirnayd hadda waxa weeye baaba baa ku dhacay inay dilaacdo ayay taagan tahay hadday dilaacdona kalluun iyo xoolo iyo dad intuba waa ku halaagsamayaan sidaas daraaddeed baan u codsanaynaa in adduunku naga soo gaaro oo haantaan wixii laga qaban karo in laga qabto ayaa codsanaynaa annagu tabar waa u weynay waa u weynay si aan u qaban karno si aan wax awoodo uma hayno Saadiq Siciid Nuur Galmudug TV Gaalkacyo.